السلام عليكم صاحب بيال أدونك هو مد أن لصادالين كرن وحنا تيرك لدورشوين أما حال حراليال كواسي أو سبا ونغون كرائن أتكب حضو حالات أدق أو كوهيستي هدي أسيس حان أغد شوابتو أما كو هرسيد كرا اللي باتا أدوين هدي أدورشو خلدن سميسيد هدا بدا ودي وحان ما تكلو ذاقينا حال حراليال كالدورشو أه يو سؤال عقلو باهن كواسي أد كنت تابين كرتو هيرك قرات كاغا سيدو كلا واد قوري كرتان نتيجة كوصو بحضا سؤال كستو أسيس حان أغد شوابتنا واتوان دبعود بل هدبا نلاو ذاق نتيجة كوصو بحضا مركا آد موقال كردما يسطو أديقو كوصو قوري يقيبت كومنتيقة مهد سند هل حرالها كوواد كسو قاد واحد دحتاق انتها قول كاغا وحانا قولك كوصو فرمي بيو البريقسة كستا بيو هو ايسو سياديان مدلا بد دقيقو قدو هودنا وحاي وضا قارن دونان رمان قولك سير دخصو اياد دنعيض او فيريسي وحا اد نويدي ميل اد كبحضو dadkii ku badbaadin lahaana waxay ku qaadanaysaa 5 daqiiqo inay kugu soo gaaraan sidaa darteed marka qolku kugu buuxsamo ma sii cashan kartid neefta 3 daqiiqo oo dhan laakiin waxa aad haystaa 3 shay oo kala ah xarig istaroog cabitaanka lagu cabo iyo baaldi mid ka mid ah ayaa ka caawinaya in aad sii neefsatid inta dadku ku soo gaarayaan hadaba kee dooran lahayd si aad u sii noolaatid waxa aad haystaa 10 sekan hadii ay kugu yaraato waa joojin kartaa fiidiyowga هيها الضبع ما كتش وابتي واحا لغا يابا إن عدورتي استروغا لكن من نقول يومدكو عاوية مركب بيوك وذقريان سيدوكال واحا لغا يابا إن عدورتي حارقة هذا واحا لغا يابا إن حارقكا عاوية لباتوين كلي لكن حالة دان مايا سيدو درتي جوابتو وابالدقة واحا نقدي قدي وقلي نيسا مضحاقة سببتو اه واحا تكيه ليسا اكسيتين كوغوفران انت داتكو كسو غاريان هل حرالها اللباد waxa aad gashay dambi aad u weyn inta ka dib waxa lagu xukumay in lagu dilo balse maalintii lagu dili lahaa ayaa lagu siiyay chance aad ku badbaadi kartid waxana lagu sheegay in aad doorato mid ka mid ah 4 container ama tanki ki aad gali lahayd hadaba kan koowaad ayaa waxa ku jira ay sir khatar badan kaas oo jirkaaga daqiiqado gudahood ku googoynaysa tankiga labaadna waxa ku jira rag dilaayo ah kuwaas oo sugaya in aad u soo gasho si ay ku kharajiyaan tankiga saddexaad ayaa isna waxa ka holcaya dab aad u weyn tankiga afraadna waxa ku jira libaax badeedyo gaajaysan kuwaas oo aan muddo 6 bilood ah wax cunin hadaba keeba dooran lahayd si aad u badbaado waxa aan filayaa inaad su'aashan igu fahanteen sababtoo ah waxa ay mid khiyaamo yar ay ku jirtay jawaabtuna waa tankiga libaax badeedyada sababtoo ah libaax badeedyo aan 6 bilood wax cunin maba noolaan karaan oo mar hore ayay badhinteen hal xiraalaha saddexaad koox mafia ah ayaa kaasoo aftuubay gurigaaga balse nasiib wanaag waxay kuu sheegeen inay ku sii deyn doonaan muddo 3 asbuuc kadib laakiin si aad u sii noolaatid muddadaas waxay kuu sheegeen inaad kala dooratid 3 meelood kuwaas oo mid ka mid ah aad ku sii noolaan kartid muddo 3 asbuuc ah meesha koowaad waa saxare ay ka buuxaan geedka tiintiinka meesha labaadna waa meel bannaan laakiin ubax yale waxayna kuugu dareen galaas caano ah iyo hal moos ah meesha saddexaadna waa xeeb roob badan ka da'ayo oo dhir dhaadheer leh hadaba meeshee bay kula tahay inaad ku sii noolaan lahayd muddo 3 asbuuc ah haddii aad doorato saxaraha saxaruhu ma aha mid aad ku sii noolaan kartid sababtoo ah kama helaysid wax biyo ah sidoo kale haddii aad doorato galaaska caanaha halka moos iyo meesha bannaan galaaska caanaha iyo halka moos ma aha kuwo ku sii hayn doona muddo badan oo hal mar ayaad cunaysaa meesha bannaana kama helaysid wax aad cuntid sidaa darteed kuma sii noolaan kartid hadaba meesha aad ku sii noolaan kartid waa xeebta sababtoo ah waxaad ka helaysaa cunto sida kalluun sidoo kale waxaad cabbi kartaa biyaha roobka ka da'aya xeebta hal xiraalaha afraad cali iyo jaamac waxay ahaayeen laba wiil oo walaal ah waxayna ku ciyaarayeen qol wasakh badan oo gurigooda ka mid ah kadib labadooduba waxay ka soo dhaceen miis ay saarnaayeen waxayna ku dhaceen meel aad wasakh badan intaa kadib cali wajigiisu waxa uu noqday mid aad wasakh badan jaamacna wajigiisu waxa uu ahaa mid nadiif ah laakiin jaamac waxa uu aaday tuubada biyaha si uu wajiga u soo dhaqdo haddaba su'aashu waxay tahay maxaa khaldan haddii aadan garan jawaabtu waxa ay tahay jaamac waxa uu arkay wejiga cali oo aad wasakh badan waxa uuna u maleeyey inuu isna wasakh leeyahay halka cali uu arkay wejiga jaamac oo nadiif ah kadibna uu u maleeyey in isna wejigiisu uu nadiif yahay
هل حرالها الشناد waxa ku aftuubtay nin sixiroole ah waxa uuna ku geeyay gurigiisa balse nasiib wanaag waxa uu ku siiyay fursad aad ku badbaadi kartid waxa uuna kuu sheegay inaad kala doorato afar albaabkii aad ka bixi lahayd albaabka koowaad waxa ka dhacaya qabow daqiiqado gudahood dhagax kaaga dhigaya albaabka labaadna waa bad ay ka buuxaan libaax badeedyo aad u gaajaysan albaabka saddexaadna waxa ka jira qorax qofkii ka baxa daqiiqado ku gubaysa albaabka afraadna waxa ka jira suun aad u halis badan taas oo aadan neefsan karin haddii aad ka baxdo doorashadu waa dhankaaga. Haddii aadan garan jawaabtu waa waxaad sugaysaa inta qorraxdu ka dhacayso oo ay habeen noqonayso waxaadna ka baxaysaa albaabka qorraxda. Xal xiraalaha lixaad. Tuulo yar ayaa waxa u dhowaa god laba af leh kaas oo la sheego inay haba reer aakhirood ah ku nooshahay intaa kadib saddex gabdhood oo saaxiibo ah ayaa go'aansaday inay soo ogaadaan inay run tahay sheekada ay dadku ka sheegaan godka waxayna aadeen godkii iyagoo aad u cabsanaya markay godkii tageen ayay ku heshiiyeen inay gacmaha isqabsadaan ilaa ay dhinaca kale uga baxayaan godka sidii ayayna sameeyeen waxayna dhinaca kale uga baxeen iyaga oo nabad ah markii ay bannaanka tageen ayaa mid ka mid ah tiri saaxiibayaal gacmaha inaynu isqabsanno waxayna ka yaraysay cabsi sidii mid kale ayaa tiri waa runtaa oo anigu weliba dhexda ayaan idinku jiray tii saddexaad ayaa iyana tiri xataa anigu dhexda ayaan idinku jiray haddaba maxaa khaldan sida aad maskaxdaada iska leedahay gabdhuhu waa saddex qof oo keli ah mid ka mid ah uunbaana dhexda ku jiri karta balse jawaabtu waa waxa ku lamaanaa qof afraad sidaas ayayna laba ka mid ah gabdhaha dhexda ugu jireen qofka ku lamaanaana waa aad dareemaysaa hal xiraalaha toddobaad caasha iyo xariima waxay ahaayeen laba gabdhood oo saaxiibo ah maalin maalmaha ka mid ah ayaa iyaga oo wada socda waxay arkeen nin mayd ah oo waddada dhinaceeda yaalla waxayna si dhaqso ah u waceen booliis markii askarigii booliisku yimaaday caasha waxay ahayd mid argagaxsan oo oynaysa halka xaliima ay ahayd mid jacayl la ildaran oo xitaa aan dan ka lahayn ninka maydka ah dhibka jirana waxa uu ahaa xaliima ma aysan garanayn meel ay jacaylkeeda kala xiriirto ama nambarkiisa ma aysan hayn xaaladeeduna waa ay ka sii daraysay asbuucka bacdi waxaa la dilay caasha haddaba sheeg cidda dishay caasha iyo sababta loo dilay jawaabtu waa caasho waxa dilay xaliima sababtoo ah xaliima waxa ay jeclaatay askarigii booliiska ahaa waxayna doonaysay inuu mar labaad soo noqdo intaas ayaan maanta idinla wadaagnay saaxiibayaal maanta haddii aad jeclaan lahayd inaan qayb labaad idinla wadaagno fadlan qaybta commentiga noogu soo qor channelkana subscribe-ta ka ilaawin mahadsanid